أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. walaalayaal waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakeysneed oo ramadaan. waxaanu soo qaadanaynaa duruus kala duwan oo duruus ramadaaniya la yiraahdo. waxaanu ku soo qaadanay bishan qaybaheeda sida markaasi waxa weeye ay munaasab u tahay. waxaanu haatan soo gaarnay darsigeenii 17-aad ayaanu soo gaarnay darsigeenaan 17-aad sida aanu ku soo sheegnay darsigeenii 15-aad iyo 16-aad waa asaguna uu ku saabsan yahay qiyaamu ramadaan oo salaatu taraawiix ah. salaatu taraawiix marka waanu soo qaadanay heerarka ay soo martay. darsigeenii 16-aad waxaanu ku soo qaadanay sayidina cumar ibnu alkhadaab sidii markaasi ummaddii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ahaayeen sida markaasi uu u nidaamiyey oo salaadi uu ka dhigay ayaanu maaragtay soo qaadanay iyo sidaas sida ay u tahay shay wanaagsan oo xasana oo haddana ijmaaca oo hadda maaragtay ilaa qiyaamadu ay ka qunto ummatul maxamed ay ku kulansan tahay. hadda waxaynu qaadan doonaa cadadu qiyaami ramadaan waxa weeye alladii ishtahara bitaraawiix cadadka hadda taraawiixdu mashhuurka ay ku tahay tirada weeye oo hadda la dukado oo salaatu taraawiix ay mashhuur ku tahay ayaanu qaadanaynaa. maxaa yeelay ahlu maka kaanuu yaduufuuna bayna kulli 4 rakacaatin way dawaafi jireen, way dawaafaan 4 ragco dhexdeedaba meesha markaasi tarwiixaadka la samaynaayo ayagu dawaafay sameeyaan. markaas waxa weeye dawaafkaas fadligiisa ayay markaasay gaarayaan oo meeshii tarwiixaadka ayaga waxay ka dhigayaan, waxay ka dhigayaan markaasi dawaafay ka dhigayaan. marka hadda waxa weeye qiyaamu cadadu qiyaami ramadaan ayaanu qaadanaynaa annagoo soo qaadanayna xadiis abi salama laga wariyey abi salamata ibni cabdiraxmaan. xadiiska aanu dhahaynay waa noo imaan doonaa oo xadiiska ummuna caaisha ahay ayaanu maaragtay soo qaadanaynaa. cadadka oo marka waxa weeye lagu kala duwan yahay oo bacdi markaasi dadka kamidana xadiiskan ay qaateen, bacdina markaasi salaadii intii markaasi oo waqtigaas la dukanayay ay markaasi qaateen, saasna ay hadda mashhuur ay tahay. xadiiskan laga wariyey abi salamata ibni cabdiraxmaan waa uu dhahay asagoo ka waramaaya annahu sa'ala caaishata, waa uu dhahay caaisho ayuu su'aalay, caaisho wuxuu su'aalay kayfa kaana salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii ramadaana. abi salama ibni cabdiraxmaan wuxuu ummuna caaisho uu ka su'aalay salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam say aheeday oo bisha ramadaan dhexdiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu duka jiray salaadaas say aheeday. macnaha waxau ka wadaa maa cadadu salaati alqiyaami fii ramadaan, salaada oo markaasi qiyaamka ahoo la dukanaayo cadadkeedu muxuu yahay bisha ramadaan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu duka jiray. faqaalad waxay tiri maa kaana yasiidu fii ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 ragcatan yusallii 4 falaa tasal can xusnihina waduulihina uma yusallii 4 falaa tasal can xusnihina waduulihina uma yusallii 3 faqultu yaa rasuul allaahi atanaamu qabla an tuutira, qaala yaa caaisha ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. xadiiskaasoo ummahaadka dhan ay wariyeen waa uu dhahay abi salamata ibni cabdiraxmaan caaisho ayaan ka su'aalo, waxaan weydiiyey salaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ramadaan say aheeday,
markaasay waxay tidhi maa kaana yasiidu fii ramadaana walaa fii kayrih. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ramadaan iyo kayrkiisa kama siyaadi jirin 11 ragcadood. kayfiyada uu dukanaayane yusallii 4 ayuu dukanaayay oo 4 ayuu hal mar ayuu isla dukanaayay. falaa tasal can xusnihinay tiri wanaagooda cidda ha weydiinin. si cajiiba ayuu u dukanaya rasuulka iyo waduulihiina dhirirkooda inta nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaas u taagan yahay aad iyo aaday u dhirir badneeday. 4 markuu dhammeeyo suma yusallii 4 haddana 4 ayuu dukanaayay. falaa tasal can xusnihinna waduulihinna quruxdooda iyo dhirirkooda cid waxa ka weydiinin wax laga hadli kara maahane saasay ka wadaa. ay kaana yusallii 4 fii nihaayati lxusni weeye 4 ayuu nabigu dukanaayay oo wanaagga qaayada ugu dambaysa jooga iyo idqaanka sugidda iyo dheeraynta iyo khushuuca kaamilka markaas ka bacdi ayuu 4 kale raacsiinaayay. 4 hal mar ayuu ka baxaayay sida salaada duurka anuga baxnoo kale haddana waxa weeye 4 kale ayuu ku xijinaayay oo ayaguna sidii oo kaleentood ah. intaa markuu dhammeeyo suma yusallii 3 ayuu dukanaayay tiri 3daasoo markaasi watar ugaga dhigaayo ilaan 4 iyo 4 8 weeye markaasuu 3 ayuu ku watarinayay. sidaa markuu sameeyey faqultu waxaan dhahay tiri umna caaisha yaa rasuul allah ilay rasuulkiisiyow atanaamu qabla an tuutira ma hurdaysaa intaadan watarayn horteed. markaasuu wuxuu dhahay yaa caaisha ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii aniga labadeyda indhood waa hurdaayaan sidaa adiga u jeedid laakiin qalbigaygu ma hurdaayo. macnaha suma yanaamu nawmatan khafiifatan macnaha waxaa la wada suma yaquumu fayusallii 3 oo hadda waxay ka wadaa umna caaisha 4 markuu dukado ayaa waxa weeye noom khafiifa hurdo oo khafiifa hurdaayay. kabacdi ayuu ka caayay waa markaa 3 dukanaayay biniyati lwatr asagoo watar u niyeysanayo ilaan 3daas watar ay ka dhigaysaa. ayada laftirkeeda 3 bitasliimatin waaxidatin hal mar ayuu ka salaamo nuqsanayay oo saasay aheeday. marka xadiiskaas saasoo usoo arooro umuna caaisha waxay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaas ramadaan iyo kayrkiisaba kama ziyaadin maaragtay 11 ragcadood oo markaasi 11 ragcadoodna sidaas ay u tilmaantay. marka hadda culimmadu waxay yidhaahdeen muxadisiinta qowlka umuna caaisha ma anfinaayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu dukaday intaas wax ka badan inuu nabigu dukaday 11 ka badan inuu dukaday taasu ma anfinayso oo kama hortegayso. laakiin waxaa dhici kartaa la yidhi ayadu inaysan arag marka nabigu calayhi salaatu wasalaam dukanaya ilaa iyadu markasta intay iyadu aragtay ka hadashay ee waxaa dhici karta rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaas in ka siyaada inuu dukaday sida maaragtay salaatu duxa ay la wariyo kale. marka iyadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo intaas ka badan dukaay iyadu ma arag intayna sheegta. waxaa ka mid a saasoo kale waxaa la mid a riwaaya oo maaragtay imaamu maalik uu leeyahay oo markaasi cumar bin sayidina cumar bin khadaab ayaa wuxuu amray ubay ibnu kacab iyo tamiimu daari inay salaada dushiyaan oo dadka ay dushiyaan 11 ragcadood taasna waa soo aroortay. maxamed ibnu nasar ninka la yidhaahdo oo isaguna saa'ib ka wariyay waxa u dhahay kunaa naquumu fii zamani cumara radiallahu canhu bi 13 ragcatan waxaanu maaragtay aqumi jirnay waqtigii maaragtay sayid cumar 13 ragcadood oo watarku uu ku jiro. marka hadda waxa weeye xadiiskaasu axaadiistaas laftirkeedu ma anfinayso hadda ziyaadadatan oo markaasi 20 ragcadood oo markaasi 3 loogaga dhigaayo watar loogaga dhigaayo ma anfinayaan.
waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Yasiib ibnu Ruumaan radiyallahu canhu, waxa uu dhahay: kaana naasu yaquumuuna fii zamani cumar bin lkhadaab fii ramadaana bisalaasin wa cishriina ragcata. Maxaa yeele meelna waxa weeye labaatan iyo saddex ka yar ayaa la wariyey, meelna waxaa la wariyey labaatan iyo saddex. Marka hadda isma anfinayaanu ziyaadada tan labaatan iyo saddexda inay aakhirul amarki aheeday, sidaas ayaa markaasaa lagu wadaa. Marka waxa uu dhahay Yasiid ibnu Ruumaan, wuxuu dhahay dadku waxay ahaayeen u dhahay zaminki Sayyid Cumar bin Khadaab inay qumaayaan oy dukanayaan labaatan iyo saddex ragcadood inay qumaayaan. Labaatan iyo saddexdaa markaasi waxaa ka mid ah watarkaa ka mid ah, qiyaamkuna wuxuu ahay labaatan ayuu ahay, sida hadda salaad taraawiixa labaatan ayuu tahay, saddexdaasna markaasi waxa uu watarkay u tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiisul Bayhaqi oo saxiixa oo laga wariyey Saa'ib ibn Yasiir, isaguna waa ahay xadiiskaas: kaanuu yaquumuuna calaa ahdi cumar radiyallahu canhu fii shahri ramadaana bicishriina ragcatan. Asaguna wuxuu dhahay Sayyid Cumar waqtigiisii zaminkiisii oo khaliifka u ahay, dadku waxay duka jireen labaatan ragcadood. Marka labaatan markuu sheegayo, asaguna waxa uu markaas uusan sheegin watarkii, ayuu markaas uusan sheegin. Haddii watarka lagu daro ayay markaasi labaatan saddex saasay ku tahay. Marka hadda nusuustaanu iskama hortegeyso, maxaa yeelay waxaa suurtagal ah inay mar waxa weeye 11 ay dukadeen, marna ay dukadeen 13, marna ay dukadeen 23 oo watarku uu ku jiro, amase waxa weeye inta yar inay marka hore dukadeen sida xadiiska Caaisho u ahay, iyo labadii ka dambeysay ka bacdi waxa weeye ay u muuqatay inaa wax xaraja aysan lahaynin ziyaadatan. Maxaa yeelay salaad oo leyla salaad leyliyaha leyla wax hadana iskama laha weeye. Marka axaadiis badanaa kusoo aroortay oo markaasi waxa weeye xadiis Abiidarkiisa, habeenkii weliba xadiiska ah Abiidar horuu soo mari jirnay, leyladii saalisada aheyd ayaan dukana u dhahay, markaas waxaa la ziyaaday u dhahay salaadii ilaa 20 laga geeyo, taasaa soo aroortay xataa oo waqtigii Nabiga Cali sallallahu calayhi wasallam aheeday. Arrintaasaa marka la daa'imay waxay noqotay marka ijmaac ay noqoto saxaabadu ay markaasi ku ijmaaceen, sida hadda Sayyid Cumar uu isugu geeyey hal imaam waaxida wey, waana ficil xasana ayay agtooda ka aheeday, ilaahay agtiisana saasay ka tahay. Maxaa yeelay asar waxaa soo aroortay maa ra'aahu lmu'minuuna xasanan fa huwa cinda allaahi xasanan, way dadka mu'miniinta wanaag u arkaan ilaahay agtiisa ka wanaagsan yahay. Waxaa kaloo dhahay falaaisha Sayyid Abuubakar iyo Cumar markii Nabiga ka hadlayay, iqtadow biladayni min bacdii, waxaad ku dayatiin labadii aniga bacdigayga ahaaday. Marka waxa weeye iqtadow biladayni min bacdii xadiiska saxiix waaye, waxa weeye Sayyid Abuubakar iyo Sayyid Cumar waaye, iyo xadiiskii kale hore uu soo qaadanayno ee markaasi ahay: calaykum bisunnatii wa sunnati lkhulafaai raashidiina cadluu calayha binawaajidi, oo u dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka saas weeyo axaadiistaas ayaa soo aroortay sida haatan salaada taraawiixdu ay tahay oo labaatan iyo saddexdaani oo ugu dambeysay, sidaas ayaa ijmaac lagu yahay. Intaas kaloo hadda aan horuu soo marnan ayaguna wax sugnaada weeye. Hadda haddii la yidhaahdo masalanba dadka markaasi waxa weeye 11 ku gaabiyey, iyo dadka markaasi 13 ku gaabiyey, salaadii oo maaragtay ma soo gelayaan miya, man qaama ramadaana iimaana waqti saaban qufira lahu maa taqada min dhanbi, ma soo gelayaan miya? Waa soo gelayaan. Dadkii waxay noqonayaan qaatay Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo amarkii Nabiga qaatay ayay noqonayaan. Marka mar hadday dukadeen maaragtay 11 ama 13 ay dukadeen, dadkii markaasi qiyaamu leyl sameeya ma ahan la dhihi maayo, waa soo gelayaan. Laakiin sida tan markaasi ijmaaca lagu yahay oo shacaa'irta hadda mashhuur ay salaadu ay ku tahay, sidaas ayaa afdal ah. Marka taas iyadana qofki sameeya, qof markaasi banaanka ka jooga maahan, man qaama ramadaana iimaana waqti saaban qufira lahu maa taqadami, qof banaanka jooga dadkaasuu ka mid yahay. Laakiin wixii ziyaadaah mar walba waxay keenayaan khayr ay keenayaan, laakiin in lagu murmo masaa'idda lagu kala dukado khilaaf ay dhaliso
arintu saas waa waxa weeye fool xumo weeye taas taas waa arin fool xumo weeye dadka waxaa rabaa in wax la fahamsiiyo si naseexaana wax loogu sheego ayaa loo baahan yahay laakiin arin jahlina cuskasan oo jahli dugsan iyo markaasi noo cinaada arintaasu muslimiinta ma ku fiicna salaada waxa weeye sida tan maaragtay shacaa'irteeda loo oogay ayadoo markaasi khulafaa'u raashidiin ay joogaan oo khaliifkii labaad oo muslimiinta uu joogo intaas ay markaasi kusoo shuhrowday in khilaaf laga taago lama rabo oo la yidhaahdo sidaanaa saxee saanu sax maahan macnaha hadda haddii la iska dhaafoon hadda sidaanu sax maaha haddii la dhiino qofku asagu watarkiisa 11-ka iska dukado cid uma haysato kaas laakiin in qalad la sameeyo tanaa qaldan kanaa sidaana la yidhaah meelaha laisku wax laysaga sheego taas waxa weeye jahli ay ka timaadaa taas waa nowcu min aljahli weeye markaas jahliguna sidiisaba waxa weeye waxa uu samaynayaa wax fool xumo ah iyo ummadda inuu kala geeyo ayuu keenayaa markaas arrintaas marka waxaa loo baahan yahay in la iska daayaa loo baahan yahay waxaa la wariyey nabiga calayhi isalaatu wasalaam laga wariyey amase waxa weeye sida hadda aan soo sheegnay oo asarti aheeday asar weeye markaasoo hadda xadiis markaasi oo markaasi oo gaaraya ma aha nabiga maa ra'aahu lmu'minuuna xasanan fa huwa cinda allahi xasan wamaa ra'aahu lmuslimuuna qabiixan fa huwa cinda allahi qabiix wixii muslimiinta ay u arkaan fool xumo inuu yahane waxa weeye ilaahay agtiisa qabiix uu ka yahay labadaasi waxa weye imaamu maalik ayaa kitaabkiisa muwadda ayaa ku wariyey waa se asar weeye halkaas marka waxaan uga baxaynaa qaybihii hadda aynu kusoo dhex jirnay oo salaatu taraawiix heerarkii ay soo martay iyo markaasi axkaamteedu sida ay tahay waxaa hadda markaasi khilaaf xagga madaahibta uu ka jiraa salaada markaasi taraawiixda meeqa ragcaa loo dukanayaa waxay hadda mashhuur ay ku tahay nabigeena calayhi isalaatu wasalaamna uu sheegay salaatu leyli masna masna ayuu rasuulku salaatu leylku waxa weye labalaba waaye waxaa hadda soo marnay axaadiisina xadiiskii umuna caaisho nabigu calayhi isalaatu wasalaam 11-kii uu dukanaayay 4 iyo 4 iyo 3 oo markaasi watar ayuu samaynayay haddii salaatu leyli masna masna haddii ay tahay waqtigaasna waxa weeye shacaa'irtu ay ahaaday labalaba laga dhigayo salaatu leylku saas ay tahay markaasi watarka gooni loo dukanayo shaaficiyadu waxay qabaan markaasi haddii masalan ba hadda qofka waxa weeye 4 hadduu isku dukado waxba laga soo qaadi maayo gadaalow ka soo bilaaba waxaa la rabaa labalabo in markaasi salaadaas loo dukado ilaa markaasi 20-ka laga dhammaynaayo kabacdina waxa weeye maaragtay labo ina la dukado haddana watarka hal gooniya loola yimaado salaada taraawiixda saas waa in lagu dukadaa haddii markaasi laga soo qaado sidaas markaasi oo sayid cumar isugu leexiyey asxaabtii nabiga calayhi isalaatu wasalaam oo markaasi 23 laga dhigay saddexdaasuna ay watarki tahay waxa weeye labalaba laga dhigayaa 4 markii la dukadana waxaa la sameeya xoogaa tarwiixaa la sameynaya xoogaa la raaxaysanaya meeshaas adkaaraa la qaada wixii ilaahay dadka waafajiyo haddii xoogaa yar la joogo markaasi ayaa haddana lasii kacaya labalabaa laga dhigaya markaas 20-ka markay dhammaato kabacdi waxa weeye labaa haddana la dukanayaa latarka labaa la dukanayaa labadaas waa laga salaamo noqsanayaa kabacdi ayaa hal lala imaanaya hal ragco waa laga salaamo noqsanayaa labalabada tan la dukanayane laba walba waa laga salaamo noqsanayaa sidaas weeye haddee a'imada kaleentoodne waxay leeyihiin haddii waxa weeye 4-4 loo jamciyo oo uun xaddi la gaarsiiyo wax dhibaataa ma leh laakiin iyadoo la raacayo xadiiska salaatu leyli masna masna oo uu nabigu dhahay calayhi salaam xadiis saxiixa waxa weeye sidaas ayaa markaas ay kusii khayr badan tahay hadda marka halkaas waxaan uga baxaynaa salaadii aheeday salaatu taraawiix waxaa jira marka haddaba waxyaabo soonka markaasi jebina ayaa jira bacdi ka mida ayaan markaasi waxa weeye ayaanu maaragtay darsigeenaan 7-aad oo aanu ku khatinay salaatu taraawiixi gaar ahaan cadadkeedii aynu soo qaadanay ayaanu ku dhammaystiraynaa
amuuraha markaasi la iska reebaayo soonka dhexdiisa dhowr amuurood waaye, macnaha marka saas la leeyahay waxa weeye salaadii waa ka soo baxnaye soonkii ayaa markaasaa ku jabaya. waxa weeye markaasi shay manhiyo canhu in la yska reebay soonka ilaa la yimaado. waxaa ka mid a masalanba waxaa ka mid a haddii wax la cuno, wax la cabo, camdi wax loo cuno, wax loo cabo, soonka waa jabaya. haddii la sameeyo jimaac, haddii la sameeyo soonka waa jabaya. weliba jimaaca markaasi haddii camdi loo sameeyo kafaaro ayaa ka imaahaysa oo kafaaratu wiqaaci ramadaan la yidhaahdo, oo markaasi waxa weeye la yska doonaayo qofku inuu la yimaado. addoon la xureemaba jiree waxa weeye laba biloodoo xariir ayuu soomaayaa. hadduusan awood u lahaynne waxa weeye markaasi lixdan miskiin ayuu quud siinayaa. quudsiinta la sheegaayo ma ahan in markaasi quraac iyo qado iyo waxaas iyo afur laga baxsho maaha. sida dadka hadda waa ku tegi doonaahe sida dadka bacligood ay fahamkaas ay u qaateen waxaa la siinayaa oo markaas waxa lagu baxaayo horta sideedaba kafaarada waxa lagu bixiyo markayba dhacaam ay noqonayso wixii lagu bixinayay zakaatulfitrigaa lagu bixinayaa. badar markaasi qofaan wacaya markaasaa intaasaan habeenkiiyaan wax siinayaa. dadka hadda waa ku tegi doonaahe soonka soomi waa sida shaykhulharamka iyo qof qaba maradun laa yurjaa bur'uhu marad in laga bogsado aan la rajaynayn axkaantaas waa soo qaada doonaahe. waxaa laga baxaa la yidhi markaasi mudaa laga bixinayaa. mudka laga baxaayo ma ahan qof la quudsho. dad badan oo reer magaala amba dadkan qurba joogta u badanaa su-aalahoodu waxay yihiin qofaan quudinaya uu leeyahy. markaasuu habeenkii soo wacaya markaasuu afurka ila cun waa sidaasuu leeyahy. war sidaas waxba ku ansixi maayaan. taasu sadaqo gooniya waaye. laakiin sidaas ayaa markaasa ayaa kafaara ay ku gudmaysaa kafaara oo maaragtay kafaaratu suqra iyo kafaaratu lcudma ha la yidhaah. hadday markaasi fidye ay tahay kafaaratu suqra ha la yidhaah waa kafaaradii yareed. hadday ay tahay markaasi wiqaacu ramadaan oo kalentood jimaac la sameeyey iyo masalanba kafaaratulqadligi iyo kafaarooyinki kalentood oo kafaaratulyamiinki iyo waxyaabahaas oo kale ma ahan markaasi haddii laga soo tago addoon la xulee lama arkaaye oo dacaam la yidhaahdo. dacaamki waxa weeye wuxuu noqonayaa dacaam oo qalow ah. qalowga waxaa loo yaqaanaa dacaamkii raashinkiioo sidiisaa weeye, bariiskiioo sidiisa ah, galleydiioo sideedi ah, cuntada meeshaas quutulqaalibka laga cuno haddii xataa masegada laga cuno quutulqaalib hadday iyadu ka tahay digirti oo kalentoo timirti oo kale saasaa loo bixinayaa. qof inu masjidka uga soo yeerto kaalay markaa meeshaan wax ka cun qofaan wax ka quudiha ila tiraahdid saas ma anfacayso taas kaaga bixi meh. laakiin taas sadaqo caadiya weeye taasu. marka hadda jimaac yaan masalanba haddaan soo qaadanaynaa maxaa yeele jimaaca waxaan u hormarinayno waa midka ugu dembiga weyn waaye. markaasaa waxaa ka ratimaaya kafaaratulcudmaa ayaa ka ratimaaya. waxaa wax lala yaabo noqotay oo dad qaarkood ay sameeyeen oo hadda su-aalooyinka dadku soo weydiiyahayaan ka mid ah. dad ayaa waxay hadda sameeyaan oo markaa diintii si kale u sarfinaaya amba caqligooda ku adeeganaya. diintu caqliga waa ka saraysa. inaa caqli adigu aad leedahay markaasi aad tiraa caqligaanaaba kugu jiree war diin waxba ugama baahnide waxaad caqligaa kesha samay taas xaaraan weeye. waxayna noqonaysaa diinta la fududaysay noqonaysaa. su-aalo badan oo dad waxaa noo yimiday oo markaasi dumar u badan weliba ay ku weydiiyahaan ay kuleeyihiin bishii ramadaan iyadoo tahaa haddee ninkeedii macnaha saygeedii macnaha wuu qaadanayaa kodhom bahalkan leeyahy kodhom kuu qaadanayaa. markaasuu wuxuu leeyahay haddee kaasaa isugu tegaynaa ramadaankiina naga jebi maayo waa arrin faaxisha weye taas. kodhom ha qaata amba maaragtay uusan qaadan isku mid waaye kafaaraa ka ratimaysa waana xaaraan. marka arrimahaas oo kale dadka markaasi iyagu fahamkooda u qaatay oon ayagu diinta iyo culummada la tashanayn arrintaa iska ilaaliyaano. wow hadda markaas hadda munaasabada aan hadda si gooni ugu soo aan inaan ugu daro aanan ogolayn. marka hadda jimaaca waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka ah oo abu hureyre la yidhaahdo. waxau dhahay abu hureyra jaa'a rajulun ila nabiyi sal allahu calayhi wasalama faqaala halagtu yaa rasuul allah qaala wamaa ahlakaka
قال وقعت على امرأتي في رمضان قال هل تجد ما تعتق رقبة قال لا قال فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين قال لا قال فهل تجد ما تطعم 60 مسكينا قال لا قال ثم جلس فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر فقال تصدق بهذا فقال الرجل أعلى أفقر منا يا رسول الله فوالله ما بين لابتيها أهل بيت أحوج إليه منا فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه ثم قال اذهب فأدعمه أهلك حديث كاس أيان مركاسا وحوي أيان درسي كان كل ما يسرينا وحوي وحوده أبو هريرة نين أيا النبي عليه الصلاة والسلام ويمدي هذا نين كاس وحوي مارتي ما يجلس لما شيء نين أحرابي وهالي وهالي سلامة ابن الصخر أيال الله يجري أما سلمان ابن الصخر الله يجري ليري لكاس أيا النبي عليه الصلاة والسلام ويمدي مركو ويمدي رسولك وحوده هاي هلكت يا رسول الله ودي لا رسول جسوا هلاك سمي وهو كودا فعل وحان سميي هلاقيق السبب آية وحيابا كدع أي ويو اعتراف سيئا لكن وحان نصيب درعا مت كدعا يكدو مان قشانا يا وصاس شرع كدك تي مركز إساس مركز إستغنول مانتا كاسوا مت مركز الدين تسيكا لأسر فينا لكا ندى نين شاقنا يو وحونا كدعين شاوة كغالب نغطي اقنه إن مركز أي قلت هاي وي لكن غف وحاوية دين تنا خربا يا oo sharaacada seesana u duwaya oo ku ugaaranaya oo ka been sheegaya kaas wax ka dami badan male halaakaas uu ku dhacay marka waxa uu dhahay maxaa ku halaagay ayuu dhahay rasuulka kaleey salaam salaam markaas uu wuxuu waqaatu ala imraati fi ramadaana haweentayda ayaan ku dhacay waa laga kinaayo waxyaabaha sidaas oo waxa laga xishooda ah waxaa loo isticmaalaa markaas kinaayada loo isticmaalaa si sariix loo ma sheego afka in laga buuxiyo la rabo sida marka waxa way hada dadka zeminkan soo baxay oo xishood laawayaasha oo ba hada waa way waa iska gaala kuwaasu yee cowradoodi iyo wax walba ina soo qaawiyay meelaha soo dhigaaya ee dadka ku fasahaadinaya war arimahaas la iska ilaalsho waxyaabahan yutoobiyada ku jira oo maartay gaaladu umada ay ku fasahaadinayso oo xataa ay badhi karto dad islaam sheeganaya inay waxa sameeyaan dadkaas waa dad u soo jeestay diinta islaamka iyo dadka masaakiinta oo wax ma garatada inay lumiyaan u soo jeestay oo dacwada islaamka hor imaanaya ilaahay rasuulkiisa ka furta weeye arimahaas marka laga digtoonaado kuwa soo dhexishood waa ka tageen kuwa kala bixishoonayne marka waxaan rajaynaynaa xadiiska kan oo maarataya oo jamaa iyo waxa ka ratimaaya waxaan ku qaadanaynaa darsigeena kale haddii alla yiraahdo laakiin hadda darsigeena 17aad intaas uu noo joogaa hadaa billaahi tawfiiq wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.